إيوران سيتاينا الحمد لله وان في عنها waxaan ku arkay adigoo kaliya iska fadhiya kan waa inankaagii maxaad iibinaysaa ana geedo nacnaac la yiraahdo nacnaac itusbal inta imsa siisaana 3 badh gini 3 badh haddaan gidi qaato waad iska tagaysaa soo haa waan iska tagayaa maxaan qabanayaa marka ma 5 gini ayaad ku rawaxaysaa may qaar kale yaala gidi imsa siinaysaa wallahi garan maayo de intii wadayeen laakiin waxaan ku arkayaa inaad dhaxanta fadhido wallahi aniga ninkaygii anoo urbilale ayuu iga tagay magaaladiisa ayaan kula noolaa kadib wuu iga tagay ana halkan aan iska imi oo ah magaaladayda marka maxaad masruuf ka dhigataana yacni geedahan iibinayo ayaan bil ka dhigtaa cidna wax bay ma siiso aabahay naxaas ayuu leeyahay hooyadayna nin kale ay guursatay cidna garab kuma siiso oo kaliya baa tahay xataa ma haysto waxaan maxkamadda ku tago aan dacwo ku qaado waayo de lawyer-ku xiga doonaya lacag sida yaad adigu hadda la nooshayna maxaa tirina yani yaa wax ku siiya marka adiga geedahan iibiyo ayaan waxaan cuno kala soo baxaa ma kugu filan yahay markaa masaariftiisu adiga inankaagu anu waxaa imaada subaxii 6 markay tahay oon ka rawaxaa ma hubtaa marka lacagta aad ka soo saarto geedahan inay yani masaariftaada dabaraan way ku filan yihiin laakiin waa bahdilaada ani ilmihii oo dariiqa dhex fadhina waayo ilmahaygu caano joogta ayuu qaataa oo caanaha imsa la siiyaa marka 80 gini baa la siiyaa maalin walba caanaha 80 gini baa laga siiyaa haa maalin walba 80 gini ayuu ka qabaa waan ku dhiibi doonaa sukaan hooyada la hadlay horta bes inta waan gartay haddii anigu kaa wada iibsado dhammaanba waad iska tegaysaa soo maaha haa waan iska tegayaa dee maxaa meesha ka dhex qabanayaa kan warqadda waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo adigu maxaad doonaysaa anigu guri ayaan doonayaa aniga inankay ku noolaa adigu maxaad ku hanweyn tahay oo aan kaa caawin karnaa bal noo wallaahi waxaan ku rajaweynahay inaan shaqo fiican helo iyo guri aniga inankay ku noolaano qolba allaha ka dhige hooyadaa kuma caawisa miyaa hooyaday nin ayaa iska guursatay la nooshahay aabahayna sidoo kale micnaha waalidiintaa way nool yihiin miyaa haa way nool yihiin laakiin xaaladda kama warqabaan noloshaydana waxba kama warhayaan xataa ima dhahaan maxay u baahan tahay iyo maxaa ku dhacay haddaba waxaan kuu wadaa anigu lacag badan way badan tahay soo maaha haa way badan soo ma fiicna haa aad ayay u badan tahay ilaahay idin barakeeyo wallaahi ilaahay baa xaalkayga og waana arkaysaa inaan waddada ku bahdilanahay subxaanallah alxamdulilah walaal alxamdulilah alla hooyo joog ilaahayna idinkaa idin barakeeyo wallaahi ilaahunbaa qof walba daruuftiisa ilaahay baan ku dhaartee wallaahi maanta alxamdulilah wallaahi waxaan ku dhaho ma garanayo أنا waxaan doonayaa in qowgan ka tagto adiin ma ها والله إلهي كبرك يا ولاد رساقد واسعة إلهي كسي anaguna insha Allah waxaan isku dayaynaa cid waloo khayrka jecel inaan arikaaga u soo bandhigno si ay ku caawiyaan هيا إن شاء الله إلهي كبرك ها ونسكتك إن شاء الله مسمير كلا سي فريسنا سا ماي والله ونتجيا ها والله ونتجيا هيا ويا إلهي كبرك يا haddii aad wax u baahan tahay wadi shay karaysaa si aan kaaga caawiyo anigu wax kale ma doonayo waxaan doonayaa guri aniga inankay ku noolaano iyo shaqo fiican insha Allah anaguna isku dayaynaa dadka khayrka jecel ayaan soo bandhigi doonaa haddii la yiraahdo ilaahay waxaan kaaga baryaa intaa iyo in ka badan inuu ku siiyo والله إلهي مبارك حالكيغا هذا ينقو فرحاي أديغانا والله إلهي بايكا صدرين إلهي بانكو دارتي إلهي بايكا صدرين سبحان الله يا ربي الحمد لله dadna waxay habloogii ka ilaalinayaan dayaca iyo darxumada Soomaalina maanta markaad aragto waxay ku ciyaaraan sharafta dumarkooga iyagoo u tureen social media ayay ka ceebeeyaan email kastaba kursi ayay u geystaan ceebtoodana banaanka ayay keenaan taasina waa damiir xumo in maanta garashada iyo ragnimadu ilaahay ina siiyay aan ku garan weyno wanaagga iyo qiimaha dumarku ay nagu leeyihiin